أولاً السلام عليكم مركود waxaa idinku salaamayaa salaamta islaamka bacda salaam waxaan doonayaa in halkan ku qaadaa dhigo xog ku saabsan taariikhda kombiyuutarka sanadku markuu ahaa 1946 waxaa la soo saaray kombiyuutarkii ugu horeeyay adduunka lana oran jiray ENIAC sida oo kale sanadku markuu ahaa 1975 kombiyuutarkii ugu horeeyay oo adeegsan karo shakhsi caadi ah waxaa soo saaray shirkado badan ay ka mid yihiin shirkadda caanka ah ee wada naqaan ee Apple iyo shirkado kale oo badan ay ka mid yihiin Tandy iyo Metis shirkadda caanku ah ee soo saarista kombiyuutarada oo la oran jiray IBM sanadku markuu ahaa 1981 waxay soo saartay kombiyuutar aad loo naqshadeeyay oo isticmaali karo shakhsi caadi ah kombiyuutarka super kombiyuutar waxaa loo adeegsadaa howlo qaas ah sida warshadaha iyo naqshadeynta iyo qaabaynta kombiyuutarka miiska desktop computer waxaa loo isticmaalaa xafiisyada guryaha iyo wixii la mid ah kombiyuutarka dhabta ah ee laptop computer waxaa loogu talagalay kombiyuutarkan in lagu qabto shaqada aan lagu qaban meel joogto ah iyo kombiyuutarka calaacasha Palme or PDA waxaa loogu talagalay inay adeegsadaan dadkaan u baahnayn awood kombiyuutar oo dhameystiran bad u baahan jadwalkooda shaqada iyo xogaha wargeysyada waa ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan bad haddii ay tahay markii ugu horreysay soo booqato kanaalka Prima Touch kanaalku wuxuu kaa codsanayaa inaad subscribe gareyso iyo inaad comment noogu soo dirto wax waliba aad u baahan tahay si aad ula socoto tiknoolajiyada horumarsan ee dunida maanta isticmaalayso